Boqortooyada Sacuudigu waxay 24 saacadood la soo dhaafay xukun dil ku fulisay 18 nin oo ku jiraan 7 Yemeniya iyo 1 qof oo Suuriyaan ah, iyadoo lagu eedeeyay inay daacad u ahaayeen kooxaha reer galbeedka iyo xulafadoodu u yaqaanaan argagixisada ee ay ka mid yihiin ISIS, Al-Qaacida iyo Xuutiyiinta. Shakhsiyaadkan waxaa lagu helay dembiyo kala duwan ay ku jiraan dilalka dad isugu jira rag, dumar iyo caruur aan waxba galabsan. Waa sida ay ku warantay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Sacuudigu. Xukuumadda Riyaad waxay sheegtay inay sii wadi doonto qaadashada go'aamo adag oo aan leexleexad lahayn oo ka dhana kooxahan ay u taqaanay xagjirinta. Wararku waxay intaasi ku darayeen in raggan dilka lagu fuliyay ay ku jiraan 73 qof oo Sacuudiyaan ah, kuwaasoo lagu helay kiisaska ah inay khaarajin la damacsanaayeen saraakiisha ammaanka iyo weerar ay rabeen inay ku qaadaan saldhigyo booliis. Boqortooyada Sacuudigu waxay la kulantay dhaleecayn xooggan oo la xidhiidha xukunada dilka ah ay ku fulinayso dadka tirada badan oo qaarkood loo khaarijiyay inay siyaasad ahaan ka aragtid wanaadeen nidaamka boqortooyada. Dil wadareedkii ugu horreeyay ee Sacuudiga ayaa dhacay bishii January ee sanadkii 2016, markaasoo boqortooyada dil toogashada ku fulisay 74 qof oo ku jiray hogaamiye shiiciya oo caan ku ahaa horukicidda banaanbaxyada ka dhanka ah boqortooyada Sacuudiga. Sanadkii 2019, boqortooyada waxay qoorta ka jartay 73 muwaadiniin Sacuudiyaan ah oo u badan shiicada laga tirada badan yahay, kuwaasoo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin ururada ay u taqaanaan argagixisada. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.